waxaa maalmada way soo baxay cabashooyin ka iimaanay dadka qaar maalmihii ugu dambeeyay laakiin wasaaradu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo guddi baan u saaray baaritaan baa lagu sameeyay waxa ugu muhiimsan baaritaankaana waxa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardaygu u leeyahay imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan waxaana ka qayb galaya 33,700 arday waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhamaado waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda dahweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan maamulayaasha iyo macallimiinta si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay waxay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka galaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray shuruudahana uu soo buuxiyey ee waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo labo usbuuc bil iyo labo bil waxa ay mararka qaar soo socotay sanado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka galayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay 4 sano ee dugsiga sarena ma soo dhigtay sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisa oo dhan ay ku jiraan oo loo yaqaano roll lambarka sanadkana sidaan hore u shaacinay roll lambarka waxaa laga joojiyey lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay oo ardayda soomaalida bilaash bay ku qaadanayaan mudane ra-iisul wasaare waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego dadaalkaas weyn ee la galay waxaa maalmo dhow soo baxayay cabashooyin ka iimaanayay dadka qaar maalmihii ugu dambeeyay ah laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo guddi baan u saaray baaritaan baa lagu sameeyay waxa ugu muhiimsan baaritaankaana waxa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardaygu uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo markaa guddigaas baaritaankoodii way dhammeeyeen ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa ciddii kaleeto ee aan u yeelanina suuragal uma noqonaysa imtixaanka inay galaan iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna waxaa mararka qaar inoo soo baxayay xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenna ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaanu la xisaabtamayno haddii ilaahay yidhaahdo bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan ogolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo waalidiintana waxaan ka rajaynaynaa inay garab nagu siiyaan inay hubsadaan caruurtooda inay dugsiyada saxda ay dhigtaan iyo inay leeyihiin raqamka diiwaanka xog kaydinta wasaaradda waxbarashada oo uu leeyahay arday kasta oo dugsi soo gala laga bilaabo fasalka koowaad ee dugsiga ilaa iyo fasalka 12aad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo awood badan geliyey xoog badanna saaray in ammaanka imtixaanka iyo ammaanadiisaba la sugo oo maanta kumanaan iyaga ka mid ah ay gobollada iyo magaalooyinka dalka joogaan